dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa Muqdisho ku kala seexday heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayo deymaha uu ku leeyahay Mareykanku. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto iyo siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala seexday heshiiska lagu yareynayo, isla markaana dib loogu qaabeynayo deymaha hay'adaha dowladda Mareykanku ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska uu ku suurtagaliyo iyada oo Soomaaliya ay sannadihii dhowaa samaysay isbeddel dhaqaale oo muhiim ah, isla markaana bishii Maad 2020 ay gaartay marxaladda go'aanka gaarista deyn cafinta ee loo yaqaano decision bonding ee Bangiga Adduunka. Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Mareykanka United States of America way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, hariyo habeenna garab taagan isaga loo kumaysan yahay. Mr. Finance Minister and Mr. Prime Minister, it's a great honor to have you here as one of your first programs as Prime Minister. Thank you, congratulations. And this really is a historic time. Somalia is the 37th country on the International Monetary Fund debt relief program. But what it does is it opens up Somalia to a brighter future. And of all the countries that have received this program, Somalia ranks as one of the best on the economic governance side, as well as potential for the future programs. And for the United States, this is an investment, and an investment in the future of the people of Somalia, and also for the government, for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future. So thank you very much for everything you've done. And now, let's get to work. Yes, of course. بسم الله الرحمن الرحيم مدن الرئيس الوزاري مدن امباسادا ياماموتو دونالد ياماموتو مرتدى كلا شرفت هلكن ادي اد بان ادي سلام يا وحن اد اوغو فرحساناي رونتي ان مانتا هلكن انو جوغنو ان ان صحيحنو هشيسكي انغا يا مرايكنكا كدخيهي اي دين عفيسكا رونتي سي اد اوغتيين تلابوين دادير با لا سو قاداي arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiska generalka ah ee la soo sameeyay, caamka ee la soo sameeyay. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la yiraahdo ayaa qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion way maan la galay Mr. Prime Minister. Discussion ka 2030 bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaaray general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction. بليون إيه أفر بقوله مليون أي نجد ده هي نسلا مالين تها واحد ده بيتنا لسلا قرطاي إن دولة لولا هلا ودنا ده دولة دولة لو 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 تها مركا دولة دولة دي بيتنا مركا كسرتها دولة ده أمريكا دولة ده إسبانيا دولة ده طيب تكا باريس كلاب أيها مرب دولة الله لنا مر دولة دولة بنا سنة ولا سنة دونا أدي أدي بنا وفرح سنة هاي مانتا تاريخ ده هيستوريكا مالين ده هيستوريكا Yamamoto wuxuu ka ciyaaray muxuu ahaa door weyn buu ka ciyaaray ninkan odayga Donald Yamamoto played a major role. Wasiirka safaaradda ee Mareykanka ayaa ku amaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameysay isbeddelka maaliyadda, waxayna sheegtay in deyn cafinta ay u ogolaan doonto inay taageero maaliyad ka hesho hay'adaha caalamiga ah. Wasiirka safaaradda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay saaxiib la siyaasato Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay kaalin weyn ka ciyaarto inta guulaha dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.